waa hagaag imin kara warkii oo faahfaahsan aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed farmaajo ayaa waxa uu maanta warqadaha aqoonsiga uu ka gudoomiy dinjiraha cusub ee dalka faransa u fadhin doona soomaaliya waryahayga faadumo sheekh cabdulaahi ayaa warbixinta warkani inoo faahfaahinaysa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa maanta warqadihii aqoonsiga ahaa ka gudoomay safiirka cusub ee waddanka faransiiska u fadhin doona soomaaliya madaxweynaha ayaa danjirahan cusub kala hadlay sida ay u wada shaqayn lahaayeen islamarkaana u wanaagsanaan lahaa xiriirka labada waddana faransiiska iyo soomaaliya wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in labada waddana faransiiska iyo soomaaliya u dhexeeyo xiriir soo jireen islamarkaana la filayo inuu xiriirkaasi meel wanaagsan gaari doono waxaan maanta ku soo dhaweynay xarunta villa soomaaliya safiirka cusub ee france ambassador sivan oo dhiibay waraaqiisa aqoonsiga u dhiibay madaxweynaha waxaan ka wada hadlay xiriirka soo jireenka taariikhiga labada waddan waxaan kaloo ka wada hadlay arrimaha hadda ka taagan mandaqada iyo soomaaliya iyo sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka waxyaabaha ugu waaweyn oo ka wada hadlayna waxaa ka mid ah iskaashiga xagga dhaqaalaha iyo iskaashiga arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda France is a big partner of Somalia and what I say to the president it is that we want the success of his government and we want the success of all his ministers France will be very close to the government of President Farmaggio helping him in political, economical and security fields. One of the most important things that we have to help you in Somalia to constitute, it is a SNA, a Somali National Army, that can control the country in the name of the government. So we will help the government of President Farmaggio in the security field and especially in the counter-terrorism field. We want the Somali people to live in peace. Fadma Sheikh Abdullah Aden, Kalsan TV, Mogadishu.